dhawaada warka galabnimo aclan sida media hudlan haddii aan ugu cusubta subscribe share gombeelka furu daawo wararkii ugu dambeeya waa galabnimo isniin ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan ila joog xog xasaasi ah cabsi dagaal oo ka taagan filla soomaaliya ciidanka dani oo ka qalqalsiiyey ciidamada ilaaliya filla soomaaliya islamarkaasina waxaa haalisa halkaasi inuu isku dhac ciidan ay ka dhacdo ciidamo gaar ah oo ilaalo u ah madaxweynaha puntland oo kaga soo hormaray safarka ugu soo jeedo magaalada muqdisho ayaa la dejiyey qaybo ka mid ah madaxtooyada filla soomaaliya halkaasi uu degayo madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani ciidanka oo kor u dhaafaya 100 askari ayaa durba la dareemayaa saameynta ay leeyihiin waxaana laga cabsi qabaa inuu isku dhac dhex maro ciidanka ilaalada madaxtooyada goofi guduudka kuwaas oo qaabilsan ammaanka guud ee xayndaabka filla soomaaliya islamarkaasina aysan ogoleen ciidan aan ayaga ahayn inay halkaasi soo galaan ciidanka madaxweyne dani ayaa la wareegay hareeraha ku dhow goobta uu degayo madaxweynaha puntland oo berrito kusoo wajahan muqdisho waxaana dadka iyo gaadiidka u diidayaan inay halkaasi isticmaalaan sidoo kale ciidanka ayaa diiday inay halkaasi kasoo ag dhawaadaan ciidan aan ahayn kuwa puntland ee u xil saaran ilaalinta amniga madaxweyne saciid cabdulaahi dani kaas oo saacadaha soo socda soo gaaraya magaalada muqdisho ama berrito si kastaba ahaatee ciidamada filla soomaaliya ayaa ayagana diidan in aaggaasi laga soo dhawaado dani ciidamadiisana waxa ay diiday in halkaasi laga soo ag dhawaado taa ayaa macquul ahay haddii ee halkaasi kala shaki uu ka dhaco in halkaasi dagaal uu dhex maro madaxweynaha puntland iyo jubbaland ayaa magaalada muqdisho kaga qayb galaya shir wada tashi ah oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka 2020-2021 kaas oo ka dhacaya xarunta xalane ee muqdisho beesha caalamka ayaa garwadeynka ahi shirkani u dhexeeya madaxweyne farmaajo iyo madaxweyneyaasha puntland iyo jubbaland saciid cabdulaahi dani iyo axmed madoobe waxaana laga filayaa inay ka soo saaraan go'aano jihayn kara doorashada dalka dhinaca kale wafdi ka socda dowladda soomaaliya oo gaaray beledweyne magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan waxaa maanta gaaray wafdi oo hogaaminayo siihayaha xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowlista iyo hawada xukuumadda federaalka soomaaliya iyada oo halkaasi lagu soo dhaweeyey wafdiga ayaa waxaa kormeer indha-indhayn ahay ku sameeyeen garoonka diyaaradaha ugaas khaliif ee magaalada beledweyne oo ay ka socoto shaqooyin kala duwan maadaama duulimaadyada gudaha soomaaliya la furay sidoo kale wafdiga ayaa waxaa qayb ka ah maareeya hay-adda duulista rayidka ee axmed macalin xasan wasiir ku-xigeenka duulista iyo hawada hir shabeelle iyo mas-uuliyiin kale socdaalka wafdiga ka socda dowladda soomaaliya ee beledweyne tagay ayaa lagu sheegay in uu ku saabsan yahay habeynta iyo dhismaha garoonka ugaas khaliif iyada oo garoonka loo tababari doono shaqaale xirfadaysan oo ka shaqayn doona garoonka saacadaha soo socda ayaa waxaa xubnaha wafdiga lagu wadaa inay kulamo kala duwan la qaataan mas-uuliyiinta maamulka gobolka hiiraan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada beledweyne dhinaca kale xog xasaasi ah maxaa ka socda oo loo buux dhaafiyey guriga cali guudlaabe ee magaalada muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxaa mashquul aad u daran laga dareemayaa guriga uu degan yahay magaalada muqdisho madaxweyne ku-xigeenka hir shabeelle cali cabdulaahi xuseen guudlaabe waxaana uu ku qulqulaya dhallinyaro badan oo xildoon ahay dhallinyaradan oo u badan jaamiciyiin islamarkaasina kasoo jeeda hir shabeelle ayaa doonaya in ay ka mid noqdaan xildhibaanada cusub ee maamulkaasi waxayna guudlaabe u arkaan albaabka laga galo hir shabeelle maadaama uu yahay madaxweyne ku-xigeenka aniga iyo mas-uuliyiin kale ayaa u tagay guudlaabe waxaana u sheegay rabitaankayga waxay uun ii ballan qaadeen inuu iga dhigayo xildhibaan markii aan soo baxana aan ka shaqeeyo sidii aan codkayga u siin lahaa xilliga doorashada ayuu yidhi mid ka mid ahi dhallinyarada muqdisho oo habeen hore loo geeyey madaxweyne cali guudlaabe wararka aan helayno ayaa sheegayaan cali cabdulaahi xuseen guudlaabe dadkii loo geeyey u ballan qaaday inuu ku gacan siin doono inay ka mid noqdaan doorashada baarlamaanka cusub isagoo uu sheegay in aan looga baahnayn raadinta odayga dhaqanka iyo qancinta beeshooda hir shabeelle ayaa gashay marxalad kala guur ahi waxaana dhowaan la magacaabay guddiga farsamo ee soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulkaasi kaasi oo soo dooran doono madaxweynaha mudaxileedka baarlamaanka hir shabeelle ayaa ku eg 9-ka bisha Oktoobar ee soo socota sanadkani halka madaxweynaha uu ka dambeeyo maalmo kadib cali guudlaabe ayaa ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad la filayo inay xilka qabtaan waxaana jira warar sheegaya in rajadiisa aad u xoogan tahay inkastoo aysan caddaynin waxa laga yeelayo heshiiskii dhegayay oo sheegayay in beel ka mid ahi kuwa dega hiiraan oo keliya ay xilkaasi qabto maadaama ay doonayaan filla soomaaliya madaxweyne farmaajo iyo taliyaha nisa fahad yaasin ay gebi ahaanba heshiiskii xasan sheikh ay ka takhallusaan islamarkaasina halkaasi ay ka dhigaan
in beesha abgal ay madaxweyne qaadato halka beesha xawaadle oo ahayd keliya heshiiska in ay noqoto. Si kastaba ha ahaatee, Hirshabeelle ayaa laga dareemayaa saansaanta doorashooyinka, isla markaasina waxaa kala socda kala jiijiidka iyo kala gadashada xildhibaanada cusub. xog xasaasiya iyo fadeexad weyn oo kusoo baxday wasiirka arrimaha dibadda mar kale. Dukumentiyo caddaynaya ayaa lasoo bandhigay Axmed Ciise Cawad iyo Cabdi Saciid Muuse oo lunsaday deeq waxbarasho caalami ah, isla markaasina Cabdi Saciid Muuse oo ah la taliyaha madaxweyne farmaajo ee dhanka amniga iyo wasiirka arrimaha dibadda Master Cawad, sida ay la wareegay ka tirsan wasaaradda waxbarashada ay la wadaageen warbaahinta qaar, waxaa boqortooyada Thailand ay siisay dowladda Soomaaliya 24 deeq waxbarasho oo ah heerka labaad ee jaamacadda Master Degree. Deeqdii waxbarashada oo lasoo mariyay sida sharciga ah wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa isla markiiba jawaab celin ka bixiyey siyaasiyaha wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad iyo la taliyaha amniga madaxweyne farmaajo Cabdi Saciid Muuse, waxayna deeqdii waxbarashada jawaabteedii u gudbiyeen safaaradda boqortooyada Thailand ay ku leedahay dalkaasi Kenya. Sida warbaahinta qaar ay ogaatay, waxaa deeqda waxbarashada lagu qoray 24 dhalinyaro Soomaaliyeed ah, 14 gabdho ah iyo 10 wiilal ahi oo kulligood ay isku jifo yihiin. Siyaasiyaha wasiirka arrimaha dibadda iyo la taliyaha amniga ee madaxweyne farmaajo isla markaasina gebi ahaanba qaraabadooda halkaasi u dirsaday. Waa fadeexadii labaad ee bannaanka u soo baxday ee Axmed Ciise Cawad kadib markii uu ku qoray safaarado ilaa 30 qof ay isku jifo yihiin 2 toddobaad ka hor. tan iyo markii xilka laga qaaday ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Qeyre, waxaa laba jibbaarmay musuqmaasuqa ka jira wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. maxkamadda gobolka Banaadir ayaa toddobaadkii hore xukuno kala gedisan ku riday mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo lagu helay dembiyo musuqmaasuqii xatooyo xoolo dadweyne ah, waxaase shacabka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan sababta aan tallaabo sharci looga qaadin wasiirada qaarkood oo si aan gambasho lahayn u caadaystay xatooyo iyo musuqmaasuq ay ugu danaynayaan dadka ay isku jufada yihiin, isla markaasina wax cad loo jeeda ay yihiin. wasiirka waxbarashada Cabdullaahi Goodax Barre oo guluf colaadeed kala dhexeeya Puntland ayaa ka gaabsaday in uu arrintani soo hadal qaado ama uu soo dhexgalo markii dagaal ba'an loogu qaaday baraha bulshada oo hoggaanka uu ka ahaa Cabdi Saciid iyo wasiir Cawad. si kastaba ha ahaatee, maadaama warbaahinta ay heshay bannaanka loo soo dhigay, waxaa macquul ah dhowaan in maxkamad lagu qaadi doono wasiirka wasiir Cawad oo markii labaad lagu helo musuqmaasuq xooggan, isla markaasina macquul ay tahay in maxkamadda gobolka Banaadir ay arrintaasi ugu dambeyn ay ku qabato. dhinaca kale, fadeexad kale, Mareykanka Soomaaliya amnigeeda waxaan ku bixinaa 5.3 bilyan, waxaan natiijo ahna kama soo baxaan, keliya waa la lunsadaa. dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in dib u soo celin doonto ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya ay ku bixiso lacag dhan 5.3 bilyan 20-kii sano ee lasoo dhaafay, hase yeeshee aysan jirin guul weli laga gaaray. Charlotte oo ah kusimaha safiirka Mareykanka ee UN-ka ayaa hadalkaani ka hor jeedisay golaha ammaanka iyadoo shaacisay in natiijooyinkii ka soo baxay xaaladda amni ee Soomaaliya iyo lacagaha ay bixiyeen aysan ahayn kuwa isku dhigma. Mareykanka waxa uu weli wadaa duqeymaha uu la beegsanayo saraakiisha Al-Shabaab, waxaase shaki ku jirin in tallaabo militari keliya looga guuleysan karo ururka Al-Shabaab laguna soo celin karo amniga iyo xasiloonida, ayay tiri Charlotte. sidoo kale waxa ay sheegtay in Mareykanka uu walaac ballaaran ka qabo lacagaha faraha badan ee canshuur ahaan loo siiyo Al-Shabaab, iyada oo tusaale u soo qaadatay weerarkii ugu dambeeyey Al-Shabaab ku qaaday Hotel Elite, iyada oo sheegtay in dhaqaalo laga qaaday ganacsatada Soomaaliyeed lagu soo abaabulay weerarkaasi. Mareykanka ayaa Soomaaliya waxa uu ka taageeray dhinacyo fara badan sida amniga iyo dhaqaalaha, sidoo kale taliska Mareykanka ee Afrika ayaa duqeyma dhinacyo cirka ahi la beegsada saraakiisha Al-Shabaab, iyada oo la taageerayo ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab.